waxa barnaamijkan marti igu ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Angola Sharmaake Cabdinuur Xaaj Xasan ee gudoomiye ku soo dhow barnaamijka waa dhawaa Cabdisalaam waana mahadsantahay waana kugu soo dhoweynaynaa waddanka ee muddeyntii lag bad horta aad u joogtay waddanka Angola aniga sanadkan ay 22 sano aan joogay waddanka ee marka Angola baan doqotay ma isti Angolaana noqdiyeys Masha Allah waatay Soomaali intee lag bad ugu timi marka aad halkan timi aad Soomaali 7-8 qof oo aan ugu imid markaan iimaanahay 2003 7 ila 8 qof oo kaliya Soomaali ka joogay haa 7-8 ka joogay markaan iimaanahay way im karay misa joogay aad 2200 oo qof oo aad joogto waddanka Angola marka Soomaalida badankood waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda labo bar in ka badan caasimadda ku nool yihiin halkii kara inta kale gobolada jiraan marka laga tago magaalada caasimadda ee Luanda magaalooyinka kale ee Soomaalidu ku badan yihiin kuwa ba kamida waxaa kamida gobolada badan ee jira Luanda Sul Luanda North Wambo intaasi u badan yihiin Soomaalida joogta mushriqa naftirkeeda dad ay joogaan ma badna laakiin maxay qabtaan Soomaalidu Soomaalidu waxay u badan yihiin shaqo walba ay qabtaan qalabka dhismaha u badan yihiin waxay dukaamada u badan yihiin shaqo walba oo dadka ajaanibta ay qabtaan ay qabtaan laakiin shaqada ugu xoog badan ee Soomaalida ay qabtaan waa qalabka dhismaha waa ay ka shaqeeyaan jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Angola iyada goorma la sameeyay jaaliyadu waxa la sameeyay 2007 la sameeyay nin Maxamed Dheere la yiraahdo gudoomiye ka noqday anigana ku xigeen aan ka noqday 2007 jaaliyadu ugu horeysa la sameeyay gudoomiyaha marka goorma lagu doortay gudoomiyaha waxa lay doortay 2015 lay doortay janaay 2015 marka jaaliyad ahaan dawladda wada shaqeynteeda ka dhaxaysa maxay tahay dawladda jaaliyada jirto oo hadda aniga aan gudoomiyaha u ahay asalkeedu waxay ka timid qaxootiga ka timid dadka waagii hore dawladda sharciga uu cuslaa sharci lama dhiibi jirin markuu qofkii yimaado wuxuu qaadan jiray warqada qaxootiga kadib dhowr isteeb ay mari jirtay marka ugu dambeysa waxaa la siin jiray kaar qaxooti oo lagu qaabilay markaas qofku wuxuu xaq u yeelanayaa inuu akoon furto inuu safro inuu wax badan oo xaq u yeelanayaa marka jaaliyadaas qaxooti ahayd jaaliyad walba qaxooti waddanka joogtana waxay leedahay gudoomiye leedahay way saasi u dhisan tahay marka jaaliyada doorashada u dambeysa 15 ay ahayd waana jaaliyad qaxooti waay walow hadda dadka qaxooti wax iska dhoofay wax waddanka ka tagay wax sharci qaatay noqdeen baasaboorada dadku u badan yihiin waagii hore sharci lama bixin jirin laakiin hadda sharciga fiisooyinka waa la bixiyaa oo dadka hadda baasaboor dadku joogay u badan yihiin baasaboorka ku jooga markaad leedahay waxaad uga jeedaa waan filayaa baasaboorka Soomaaliga ah baasaboorka Soomaaliga ee Kenyaanka, Itoobiyaanka, Yurubiyaan inta way ku wada joogaan waa dad Soomaali ah inta way ku wada joogaan laakiin Soomaaliga loo badan yihiin dadka sidaad oo kale muddada dheer joogay waddankan Angola sharciga waddankan ma la siiyaa dhalashada maya sharci waddankan dhalashada sideedaba waa adag yahay qof oo yaani waa inuu baarlamaan qof markii waddankan ay sharci siinayaan waa in baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanka uu ku soo aqbalo kadib baa lagu siinayaa waa nidaam aad u adag waayay waa adag tahay marka Soomaali haystaba ma jirto ma Soomaali haysta waddan ma jiro ma jiro waa tahay Soomaalida waxaad sheegtay inay ganacsato wada yihiin inta badan maxay ka shaqeeyaan qaybahee inta badan waxay ka shaqeeyaan qalabka dhismaha oo albaabada iyo daaqadaha aluminiumka lagu sameeyay wayna gadaan wayna sameeyaan wayna ka shaqeeyaan inta u badan inta kalena shaqooyinka dukaamada oo raashinka ay ku jiraan waxay ku jiraan maqaayadaha ku jiraan wax walba oo dadka ajnabi ay ka shaqeeyaan ay ku jiraan sideeba marka uu wada nool yihiin baad oran lahayd Soomaalida iyo dadka kale ee waddankan Angola wallahi si fiican ay wada nool yihiin wax dhibaato kama jiro dadkan aan u nimid anaga waa dad nabadeed oo fiican si fiican ay dadku soo dhaweeyeen waa dad wanaagsan Soomaalidan waa dad wanaagsan ayada naftirkeeda wax mushkil ah oo dadka ee Soomaalida la nool yihiin iyo Soomaalida u dhaxeeyo ma jiro wili kiisas kareem iyo waxaas ma arid qof Soomaali oo shaqeysan inay tuugadish waa laga yaabaa waddanka inta la joogo dad badan ku dhintay dad caadi u dhintay 2016 ilaa 2017 cudurka ka dilaaca feber amarela la yiraahdo cagaarshow dad badan ku dhintay waddanka inta la joogo Soomaalida ku dhimaatay 46 qofood waayay oo 2 dumar ay ku jirto marka qof Soomaali oo shaqeysanayo oo yaani inay tuugadish waa laga yaabaa laakiin dadkan anaga wax problem naga dhaxay ma jiraan dhibaatada tuugadu intee bay gaarsiisantay waagii hore waa hadda ma badno waa waddanka kulli meel dad jooga kareem iyo dil waa ka dhacaya laakiin ma badno aad ay u yaryahay la karaa sanadkii qof ama 2 qof xagga sharciyada markaynu eegno waxaad sheegtay in sharciga qaxootinimada la siin jiray ma dawladda Angola siin jirtay mise jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa hay'adeeda qaxootiga dawladda Angola siin jirtay way joojiyeen 2013 wixii ka dambeeyay qaxooti lama qaabilin
wixii ku horreeyay laakiin dowladda siin jirta laakiin UN-ka waxay dowladda ay ku baraarugin jireen ama ay ku dhiirigelin jireen inay dadka sharci siiyaan oo dadkan ay xaq u leeyihiin waddankooda dagaal uu ka socdo ay yimaadeen in sharci la siiyo dadkan inay qaxooti yihiin waddankooda dagaal ka socda dowladda ay UN-ka awood badan waddankan kuma laha laakiin way dadka way u dacwoon jireen oo macnaha dadka waxa la sii dhihi jireen laakiin ayaga waxba gacanta kuma hayo waxna ma bixiyaan sideena ka warhayno guddoomiye waddankan Angola waxa uu ka soo doogay dagaallo muddo aad u dheer oo ilaa 22 sannadood waddankan ka socday oo dagaallo sokeeya marka uga warantaan dhibaatada Soomaaliya sidee u qaataan waxay fahmi karaan matri dhibaatada Soomaalida markii yacni bannaanka ay ka joogaan markay dadka ay la sheekaystaan way ku weydiinayaan ayaga waddankan dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa dagaal koonfur iyo waqooyi loo dagaalamayay oo dagaal wuxuu ahaa dagaal qabiil ku salaysan iyo isir iyo waxaas shaqo kumaysan lahayn keena laakiin wuu ka gedisan yahay inkastoo annaga naftirkeena taariikhdeena waddankan aad ay u yaqaanaan waagii ay raadinayeen xornimada 1974-75 maxamed shaada madaxweynaha waa dadkii loo dacwoon jiray ayagii Mozambique ay ka mid ahayd in yacni xornimada la siiyo maxamed shaado jerman ee 1974-75 ah waxaa la siiyay ayaga xornimada ay qaateen marka way ogyihiin soomaaliya wayna yaqaanaan waxaan ka midaysannahay laba dowladood oo intaba dagaal soo wada martay dadka soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay ka bartaan dagaal walbo dhaca in insha allah inay nabad ka dambeynayso annagana kulli waqtigeena sugeynaa insha allah dagaalkaas kayi muddada dheer ka socday angola goorma la soo afjaray 2002 jabhadkii markii la dilaa la soo afjaray nimankii Jonas Savimbi markii la dilaa la soo afjaray dadkii dagaalamayeen nabad ay qaateen hadda ayuu xisbi nabadeed oo doorasho galay joogaan haddii guddoomiye lagu yiraahdo dhibaatada Soomaalida ku haysta waddankan Angola 1, 2, iyo 3 ka sheeg maxaa ugu waaweynaad ku tilmaami lahayd maanta number 1 waxaan ku tilmaami lahaa dadkii waddankii hore u soo galay oo qaxootinimada qaatay weli qaxootiye yihiin sharciyadoodu waa dhacsan yihiin lama cusboonaysiiyo hay-addii sharciga qaxootiga soo saari jirtay waa la xiray hay-ad kalena lama magacaabin midda ugu weyn waxay tahay dadkii oo aanan yacni qaxootiga say u ahaayeen hay-addii qaxootiga ahayd qaabil saneed komiteega la xiray marka wax dambe inkastoo dadkii aanan la xirxirin oo sharciga lagugu tixgelinayo haddana wax horumar ahoo ama macnaha qofkan baasaboor uu ku safro ma laha taasaan lambar 1 dhihi lahaa lambar 2 waxaan dhihi lahaa un hadda ayaantan dambe sanadkii hore sanadkan waxaa noo yimid safiirka South Africa awal dadkii markii baasaboor safiirka Soomaaliya u jooga South Africa oo dabcan qaabil san Angola aan noo yimid dad badan oo sharci loo sameeyay wixii ka horreeyay waxay ahayd qofka markuu baasaboor rabo inuu waddanka tago laakiin hadda taas way ka gedisan tahay waxaa yimid muxuu ahaa safiirkaas ayaa yimid waa la sameeyay labadaas dhibaatoan dhihi karaa a Soomaalida ugu dhib badneyd waxaan kale wax iska caadi oo dadka aan oo aan la midnahay waa wax noo gooni anaga ma jiraan guddoomiye aad iyo aad baad u mahadsantahay waa hagaag intaasi waxa ku dhan waraysigan oo magaalada Luanda ee xarunta waddanka Angola kula yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Sharmaake Cabdinuur Xaaji Xasan waraysigina intaasi ku dhan yahay ee nabadgelyo.